ee bulshada midkii wadi lahaa walaalayn lahaa waa naga hantinay waka watani watankiisimo wasani berye xisbiga wadani ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ugu qabtay xaflad wadareed musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka Sheekh iyo Berbera iyo musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Saaxil kuwaas oo tiradoodu dhameyd 32 musharax xaflad ballaaran oo lagu qabtay hoolka weyn ee hoteelka Mansour ee magaalada Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo qaar kamid ah hoggaanka sare ee xisbigaasi sidoo kale waxa iyaguna hoolkaasi soo buuxdhaafiyay taageerayaasha musharaxiinta halkaasii lagu soo bandhigayay ugu horreyn waxa halkaasii ka hadlay qaar kamid ah hoggaanka xisbiga wadani ee gobolka Saaxil iyo qaar kamid ah musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee degmooyinkaasi iyaguna halkaasii ka ballan qaaday inay u halgamayaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen doorashada qabsoomi doonta 13 bisha May ee 2022 xildhibaanada ama musharaxiinta lagu cusub runtii waxay soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta arrimaheennu gacanta Ilaahay bay ku jiraan Ilaahay baa tala saaranaysaan cidda soo baxda cidda soo boodardaari wey cidda soo baxda Ilaahay baa soo saaray musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ee caawa aynu joogno xafladoodii waxaan leeyahay Ilaahay haydi ka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca ama la saanood ha joogo ama la wiyada ha jooge haybteenu xisbiga wadani ha ahaad doortay gobolkan horumarintiisa in aan ka shaqaysan oo aan maxan dhahay wixii ka maqan iyo wixii uu haystaba aan u doodaan Berbera iyo gobolka Saaxilba inaannu sidii aan markii hore ugu shaqeynay si ka wanaagsan aan ugu shaqeynay abaan u ballan qaadayna waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo inaad ka mid tihiin gobolka maanta gacanta ku haya Soomaaliland oo dhan. Idinku mahadnaqayaa raggaas soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tagaya oo idin matalaya idinka. Laakiinse waxa ushii kala badh bay maraysaa oo waxay maraysaa haddaa ragga waxaan soo xusheen inaad ku dartaan ina soo saartaan yar badan ay yihiin musharaxiintu Saaxil matalaya xisbiga wadani wadaniyanu xisbiga dhalinyarta ee waxa cadeynaya 13 qaynta ugu badan waa dhalinyar ku dadaalna inaynu aqlabiyadda xisbiga golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Berbera iyo Saaxilba inaynu doorashadan qabsanno dardaaranka halka waxaan ka odhanayaa musharaxiinta deegaanka iyo baarlamaanka waxa xisbigu idin doortay garta rag fara badan oo nin walba kiixiga uu jiro oo la soo doortay ayay idinka doorteen waxa la idinka doonayaa inaad siyaasadda xisbiga fulisaan dhammaan musharaxiinta heer baarlamaan iyo heer degmada ay waxa ku soo bandhignay waxaan Ilaahay uga barayaa intii Ilaahay u qadaray soo baxda inay ugu ducayno waajibka iyo mas'uuliyadda saarana Ilaahay ku asturo iyaga intaas aan goonanayaa u ducaynayo oo aan leeyahay waa muujiseen maanta in aad tihiin dad u heelan ee berito codkiina ugu deeqa dhammaantood 13-kaasu waxa ay isu soo sharaxeen sidii ay gobolkan degmadan iyo dhammaan qarankaba ay horumar u gaarsiin lahaayeen degmada waa inaan helnaa insha Allah gobolada kale oo aan soo marnay waxa weeye wadaniba ugu xildhibaano fiican hadday tahay gobolka Mooresheex hadday tahay gobolka Sool hadday tahay Togdheer hadday tahay Berbera hadday tahay Sanaag hadday tahay Boorame insha Allah idinkuna waa inaad sidaa yeeshaan ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo isagu halkaasi ka sheegay inuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa doorashadii golaha wakiilada ee dalka ka qabsoontay 2005 gobolka Saaxil waxa uu kula dardaarmay musharaxiinta tirada badan ee xafladdaasi loo qabtay inay u halgamaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen hamigooda farxad weyn bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil golaha wakiilada golaha deegaanka Berbera golaha deegaanka Sheekh waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay
in Ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo. Hawshan waa arag baan u ahay 2005 waxaan iska sharaxay golaha wakiilada Saaxil. Waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa. Imma kana waxaan filayay inay Sucaad ugu cod badnaan doonto haddii Alla ka dhigo. Inta kale ahlinimadadana dhammaantood hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba waxaa ilaahay uga baryayaa in ilaahay guusha siiyo. Doorashadu waa tartan, waxaynu la tartamaynaa xisaabta kale ee qaranka. Waxaanu rajaynaynaa kuna kalsoonahay inaynu tartanka si wanaagsan uga qayb galno. Golihii hore wakiilada sidaakan laga xusay dadkii ka soo baxay gobolka Saaxil ee golaha galay badankoodii dad caana bay noqdeen. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanada inoo soo baxayaana inay kaalintii hore buuxiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.